sidasee xul nacee waa la timeedig bugawaa faxe bugawaa wabisa sugi kookixni maacudku kumatra koonicdi xamidku kumatrayaana haya arxibin ahmadiine maxaayasa kubuna dib u kahtaa cibin ku xoggaayto bunaha ma dhamaatana duma way buni wacla ama budhal waa timak mala alee maatale bura faxsadulyog taariyahi isih tamaati asaa kuikinni maadhiga buni oobanfan yukudruruteewa migeete maadhiga alee kayri dubuk yaa cibeenimik sinam kollitanimtays aninnih walla sinam ane waytiki buna dubuk aa cibeen maadhiga yo bura haba kaadu buna kadhawal filee kaysabata subxi subxi faxsaan akawaytik munat wogidi mayu nina bunana cibeminkina nakogolak mananna digbekwadir tahkahay buni baa rakkee buna cibe idalti gubal idaltonik yee walla nubra kaadu yina bunana cibe wacdinkin anik farak mananaayay awaynu kaadu digbe dabca haysteemi cimbiseehi kullayru faxsa go faxse wayrunkina ri buna barteehi wokudir ari haayakinkina buni jaba macaane jaba kayri jaba amin taama waytemi taama dhalay fadhaama dhala amin haya jaba haya cule maxaa madaacaakeegeed maxabito kaxuu ka hitam bogud lebaaraka dhamuma taadhiga hina inkin maha kuxuuyo xabixnahaba smaaliga bogud lebaarahuma hayaanaha meya wogi takin ma kala maxay madaaca dagaar gaabdhusaa fuuxa calaba siisa ayaana maabitunna dig xabatam hina meya tatbaritti haytig otmiklaftagtin maxay kuumaya cimru awaifutumaita ya aseekatbas madaacaakeegaad yoo hinay fadharumuma micig eddee eddee bagud libaara madaaca kaadhamuma dad caafataa micoweeg dhalay kaaduu caafiyad lugmayaabug kaadbas yaallikuknabayacas yoo kahta cimire maantuk nahadhaag dhalay caafiyad yaallu atu caafiyad taalin fadhinta imcandhay atu madaaca taa cubeem hinay madaaca eleyaa cubenikel kaxtan kukma fadhinta maxaaiteg dhalay yaabuke wacdi lafoofibiyag baahan bixtaa naadak dhalay caafiyad yaallo atu caafiyad taalin fadhinta imcandhay atu madaaca taa cubeem hinay madaaca eleyaa cubeni gaxteg dhalay yaabuke wacdi lafoofibiyag baahan bixta atu madaaca walfiteedli ku dhalay kaadu madaaca walfiluk yaabuken bixta ufuuka kruuban gubloboahaheleh toobohahay cirtisabadada tooda alfintama taadhiganna koy baritolihiya agartaxbaana tukahini barinaga yukahangayewam ataalimayo astaxbaana kadinkina maxay gubloyokmaydha gittinkod xilta amaabtamadudda abtekdeyta cabta hinamay kansarka kiyambiyakay sigaaraakee madaacag yamaatihiyay dhayla aalewa kakbahan dhaylo fooxalkaadu toocbeeg madaaca dhaylohum cebaritoma taxa maxaa usunkaadu sareensaaku eddaasag maaxsan woohimid dhaleena abinaanimi dhaylobta jacasi warigiyo haytinkina tabayoyibadhayud xilti yaaliniga kaxtaab anahay inkina lumah yali nehinay binaadanti bada kagxataymay yali gubalnini kag daxarisnan fadhinta maxaa abali yableen girad gaba digrisaana micim hina awaynanu abnaha na madaaca macbu gaba girad digrisaana mixakilitanna anahdan tacbiki yalinixta inkina wakti rususumay kakahna cibim inkina kaa bartaana gaxta kaa bartini kudrin waktisnaahamigira seetan isii anahtan xaagidala umataxada imay waktirubsusu yolamay yubral maacalayseenno buna faxseenno walalennoy yubral madaaca inkinah mageedag edetet haweentu yubral micexaa xayanig kooke kubadah kadha micexaa xayag inshaalla yal need laxataa yulam awai dhaylahaba yagdafeynaha kaggedhahiyag edegaxa uduru beeran gooruweno mucugdhiinaay imay koh warseemig baguug xubusahaysaay eddaas bas tamahimid tamahimig racdama gabadtahays imaandhah hayahay beeraaka cimbiseh kulli xarra kubromaatuankina toysa tamaylibwartihambural dafikinkina kaak raacwa makalaaya
كل حر كورة ما تي هاي أكو عم بالي أي ما عنده يلي كوكا كراء إذا تم حايد مرة أنا أكو عم بالي علي مرة إن سبتها ما تيو هاي أكو عم بالي كم عقرا هاي سلامتي نعم زيني معقرا